waxaan wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kastood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka laascaanood iyo ciidanka soomaalilan oo gudaha u galay gebi ahaana la wareegay magaalada laascaanood muuqaallo ayaan idiin hayaa fiidyowa ciidanka soomaalilan oo gacanta ku dhigay saldhiggii iyo goobtii laga hagayay lagana hogaaminayay ciidamada isbahay sida kooxaha xag jirka ah ee s s c la baxay iyo garaad jaamac garaad ismaaciil oo xukuumadda soomaalilan dhaliila u soo jeedinaya isagoo hadda ka mas-uul ahaa dagaalka hadda socda oo iskugu yeedhay nimankan xag jirka ah iyo weerarada gardarada ee lagu soo qaaday ciidanka soomaalilan ayuu haddana maanta waxa uu dhaliilayaa madaxweyne muuse biixi horea loo yidhi nin durbaan turtay ilaaq dalbay bal arrimihiisa ayaan isagana aynu falaqayn doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaan idin hayaa soo dhowaada waa hagaag aynu ku bilownay barnaamijka ee dagaalka laascaanood ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad iyadoo haatan uu dagaal xooggani dhex marayo ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaalilan oo markaasi la dagaalamayo kooxo xag jir ah oo isa soo bahaystay kuwaasi oo shaar beeleed iyo shaar diineed marka toban shaar iska dul xidhan waxaana la sheegayaa hadda in ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ay sutida u qabteen oo ay gam ka dhigeen ciidamadii markaasi kooxaha xag jirka ah ee isa soo urursaday kuwaasi oo saldhig weyn ka dhigeen doonayay inay ka dhigtaan gobolka sool iyo magaalada laascaanood inay halkaasi ay u noqoto baro ay markaasi weerar kaga qaadaan wadamada geeska afrika halkaasi oo markaa dhuxul dambe sugnayd ay ka dhigayeen niman sheeganayay inay beeshaasi dhulbaantay kasoo jeedeen oo garaada sheeganayay kuwaasi oo la sheegay kooxaha xag jirka ah inay lacag soo siiyeen ayaa markii hore lahaa shir baan ku qabanaynaa beesha dhulbaantay danteeda lagaga hadlayo laakiin shirkii wuxuu noqday markii la ogaaday fajidoodii iyo markaasi qorshahoogii ay isla ogaadeen wadamada geeska ee somalilan jabuuti iyo soomaaliya ayaa markaasi xogtoodii oo dhan helay waxaana saddexda madaxweyne go-aan ku gaadheen in si wada jira loola dagaalamo kooxaha xag jirka ah ee saldhigga ka dhiganaya laascaanood haddaba dagaal xooggan oo saddex maalmood hadda qaatay waxa ay ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba magaalada laascaanood wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada qaranku ay gudaha u galeen goobtii saldhiggii laga soo hagayay kooxaha xag jirka ah waxaana halkaasi muuqaallo ka soo duubay ciidanka qaranka soomaalilan askar ka tirsan oo gashay gudaha u gashay goobtii laga soo hagayay markaasi kooxaha xag jirka waa halkii ay ku shirayeen nimankii sheeganayay inay yihiin marka garaadada hogaaminaya beelaha laakiinse iyagu ah kooxaha xag jirka ah nimanka hor boodaya waa kan haddaba askari geesi ah oo ka mid a askarta geesiyaasha ciidanka qaranka soomaalilan oo gudaha u galay markaasi maanta saldhiggaasi ugu weynaa ee kooxaha xag jirka laga soo hagayay waa halkii ay ku shirayeen hadda waa kan bal ila daawo muuqaalkan soomaalilan baa qabsatay arabiis lagu qabsaday baa yaal asaasa looga yaco laga baqaya haddaba si kasta ha ahaatee waxaa la sheegayaa hadda nimankii xag jirka ahaa in ay noqdeen wax la dilay iyo moogta wax la dhaawacay wax dhumay iyo wax dhaar raacay waxa kuuri sutidaa loo qabtay afarta dhinac ayaa markaasi laga maray gebi ahaanba magaalada laascaanood waxay hadda gacanta ugu jirtaa ciidamada qaranka soomaalilan haddaba dhinaca kale waxaa isla hadlay garaad jaamac garaad ismaaciil oo ah garaadka moogtahay runtii horta soomaalilan aada u ixtiraamaysay magaalada laascaanood garaadkeeda weeyaan ninkaasi oo 15 sannood ay qadarinaysay xukuumaddu ay u haysatay dee moogtahay inuu nin beeleed yahay oo dee mas-uula ayaa hadda wuxuu yahayba uu iscadeeyey waxau halka lasoo fadhiistay maanta eed iyo moogta dhaleecayn uu jeedinayay madaxweyne muuse leeya wuuna xasuuqayaa maxay buu naga burburiyey waarheedhe waxaan odhan lahay garaad jaamacow adigaa durbaanka tuntay
nimankan xag jirka ada iskugu yeeray ada yiri magaalada la saaro kaalaya waxaad ku sheegtay xukuumadda Soomaaliland oo ku tiri danta beelaha laga hadlaya nimankii laga filay danta beelaha beesha dhubanta ka hadlaan oo dana beeleed weeyaan baatil balankii waa ka baxeen way jabiyeen dagaal bay ku dhawaaqeen kooxo xag jir ee magaalada la iskugu yeeray adiga laftarkaaga yiri waa xag jir maxaad ku haysataa ciidanka qaranka hadii ay talaabo qaadeen oo nimankii xag jirka ah shalay tolaa seegteed lahayd garaadadii xag jirka ku dhawaaqay waan ka saareynaa magaalada laftarkaaga shalaysaa ku dooday maantana waxaad daleecaynaysaa muuse oo leedahay madaxweynuhu u dhaxa suuqaya suduuku waxa suuqi nimanka xag jir ahi in ay joogaan laascaanood oo ay ku qaldeen adigu maal shalay afka ka cadaynayood lahayn way kaga baxeen ballantii oo dhiman xag jir ah kusoo dhex dhuuntay shirki oo moogtahay garaado xag jir ah jooga haddana maanta waxaad leedahay dowladdii waxaa suuqaysaa beeshaydii beeshaydii baa la weeraray kaalmaa la gubay masaajidaa la gubay masaajidaa la gubay hadda ma jiraan waa masaajid iyadoo ay dhinaca rasaasi ka taabatay ayay markaa baraha bulshada wareejinayaan masaajidkana iyagaaba hadday doolan ku dhuftay waar haddii moogtahay madaafiic ay adeegsanayso ciidanka qaranku ood leedahay magaaladii waa la xaasuuqo la burburiyey dhismaba kamu taagnaadeedeen moogtay afar b m ba hareeraha laydinka ka dhufo lahaa oo moogtay burburka iyo xasuuqu dee kii hargeysa ku dhacay ayaa loo eegaysii lah weligeed may arag laascaanood burbur iyo xasuuq toona iyo moogtay meel lagu xasuuqay ma jirto weligeed moogtay may qixin qax may arag dhib may arag way xiisaynayaan in la burburiyo in la xasuuqo in la qaxo waxay hadal bay ku tahay sheeka moogtay masaajid yaro rasaas yar dhinac ka taa watay ayaad ilaa maantoo dhan buubuuninaysaan leedihiin masaajidadii baa la gubay sidaana la qarxiyey waar afar b m magaalada hargeysa waad ogtahay ay dheerkii wixii ku dhacay inta afarta koorna taangiyo hoobya lagala maray baa moogtay daqiiqda laga dhigay oo haddana aan laayar kasoo kabatay adiguna adigoo rasaas yaraa dhinaca kaga dhacday masaajid baad ka dhigaysaa in lagu xasuuqood baryihii bulshada iyo moogtay warbaahintii caalamka noo soo gurmaday maad nimankan adu horaa loo yiri ni durbaantuurtay ilaaq darbi waa nimanka adaa u yeedhay oo hoosta soo gashaday argagixiso kastaadaa keensaday maxaad ku haysataa maanta daba haddii ciidanka qaranku argagixisada afkaha ka cadaysa inay joogaan ee shalay lahayd xag jir baa jooga haddii ciidanku ay qabanayaan maxaa loo qabanayaabaad leedahay ma laba shaad laatay ma laba kaad laatay waa ku siiyey gaaraad waa laga xushoonayaa ee moogtay deeadna madaxweynaha ka daa-eedda yacni waxaas wax loo dul qaadan kara maaha waxa weeyaan nimanka xag jirka ah ee dhibka wada ee moogtay intaasu sannadood xitaa laascaanood ku gabanayay marka ay maantana dagaalka iyagaa bilaabay war marka shalay tole ciidanka qaranka ay baabi ay dileen ee ay dhagaxa la dhacayeen ee moogtahay ay hilibkooga saa u googeynayeen deeb kamaad hadal oo maad oran waa qalad ee ma imikay kula qaldaratay markii ciidanka qaranku gudaha usoo galeen laascaanood ee gurigaaga yimaadeen ay baadheen ay eegeen ay ammaankaaga sugeen inaad tiraadid maanta dee moogtay waa lay xasuuqaya taa waa laga wanaagsanyay baan oran lahaan u garaa jaamac gara ismaaciil imikana ciidanka qaranku wax dhibaato adigana kuma geysanayaan dadkaagana uma geysanayaan reer laascaanoode nimankan fulayda ah ee dabada ka galay dumarkii iyo caruurtii ku daba gabanaya ee intay salaada hore afar xabadood la soo kalahaan moogtay kaga dhinacyada kaga dhufanaya ciidanka qaranka ee daandaansanaya saldhigooga ku doonanaya marka dabana soo cararaya dumarkii ciyaalkii ku daba dhuumanaya maad nimankan caruurta kasoo dhex saartay oo tiraadi raggan haddaad iska celinaysaan dibadda iskaga celiya oo laascaanood dibadda uga baxa maxaad ugu ogolaatay garaaj gara ismaaciilow in maanta ay kooxaha xag jirka ahi ay dumarkii ciyaalka ku daba gabadaan marka lala dagaalamana aad la leedahay waxbaa la xasuuqaya adiga laftarkaaga miyaana fari kugu godnayn markaasi garaadow dee xushoo baa leen waa laga xushoonayaa e haddaad waxba ka qaban weyday arrinkan markii hore adigu oy telefraaga ka baahday dee maantana ciidankaagii baa ka saaraye ogtay nimankana ka sifeynaya magaalada ee garaadku dibaa u fadhiista ayaan odhan lahay dhinaca kale ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay wacad ku mareen in ay sifaynayaan oo xabad xabad usoo qabanayaan nimanka xag jirka ah ee shaarka beelaha soo xidhay ee shaarka diinta soo xidhay ee kontonka shaar iska dul xidhan waxa ay ballan ku qaadeen in ay markaasi dhegta soo qaban doonaan oo tallaabo sharciya laga qaadi doono dagaalkuna ilaa iyo hadda wuu socdaa wixii kasoo kordha barnaamijyada dabac ayaa kusoo qaadanaya nabadgelyo.